ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta waxa uu kormeer ku soo sameeyay goobihii burburka badan ka soo gaaray qaraxii shalay iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu dul tagay intii uu ku sugnaa isbitaalka Midana dad la kala garan laayahay oo meydkoodu gubtay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda Soomaaliya oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in guddi loo saaray musiibadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee ay ku dhinteen ugu yaraan dad 100 qof kor u dhaafaya kuna dhaawacmeen 100 iyo in ka badan sanahay ka xunahay waxa dhacay taasi aan u direyno eheladii dadkooda halkaas ku geeriyooday taasi aan u direyno dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan mar labaad waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed inay tani tahay dhibaha la mari doona mid ka mid ah si marka ugu dambeysa aan u gaarno meesha aan higsanayno. Waxaan rabaa inaan qof walba oo annaga naga mid uu ogaado maanta inaanay ahayn maalintii la niyad jabi lahaa, inay niyaddeennu adkaato waa muhiim. Waxaan anigoo arrimahaas ka duulaya waxaan magacaabay guddi ka kooban gola wasiiro, culimo, bulshada rayidka iyo dhammaan dad Soomaaliyeed oo ka shaqayn doona sidii loogu gurman lahaa dadka ku waxyeelooba halkaas. Saddexda shay oo guddigaasi ay ka shaqayn doonaan ama afarta shay ugu horeysa waxay tahay kow, in ay jirto meel gurmadku ka dhacayo. Hadda meel baa jirta gurmadku ka dhacayo dhinaca amniga iyo milatariga, meel waxaa jiri doonta gurmadka shacabka uu ka dhacayo oo guddigaani iyagu ay mas-uul ka noqon doonaan. Waxay ka shaqayn doonaan in loo gurmado kow dadka weli ee aan la ogeyn meesha ay jiraan ama meesha ku waxyeelaysan, labo oo sameeyo aas qaran dadka meesha ku geeriyooday Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dhanka kale, Maxamed Axmed Jabarti oo horay u ahaa musharaxiintii u tartamayay doorashadii madaxweynenimo ee 2016 oo haddana ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa isaguna ka hadlay musiibadii shalay ka dhacday ee dadka badan ay ku geeriyoodeen isagoo tacsina u diray ummadda Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Shalay masiibadii dhacday oo aan weligay niyadeyda marnaba aysan soo gelin ama waad arki ama waad maqli doontaa ummad Soomaaliyeed oo cadad kale oo hal meel ah ku wada dhinta waxay ahayd musiibo aynaan weligeen arag. Horey waxa loo arkay ma ahayn in uu caalamka waxyaabaha qaarkood laga daawado mooyaane. Shalay tii dhacday salaadii casar mid waxay ahayd xanuun weyn nagu reebtay, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed khaasatan dadka caasimadda degan. Mid waxay ahayd dhigtay wax fajicisa. Sidoo kale, Sheekh Nuur Cismaan oo ka mid ah culimada diinta Soomaaliyeed oo isna la hadlay Star TV ayaa isaguna dhankiisa ka tacsiyeeyay dhanka subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wax kastoo masiibuhu dunidan ka dhaca fabimaa kasabad aydiikuma waxay idinku gacmihiina ku kasbateen oo idinku aada samayseen. Ummadani la dhibaateeyo oo la laayo wax badan bay soo socotay, haddana sidii bay usii socotaa. Laakiin laynta iyo dadka la dilayo iyo xaqdarada ummadda dadka islaamka laga dilayo waa wax masiibu ahoo inagu aynu gacmaheenna ku samaynayno inaynu iska dayno oo loo midoobo oo dadkan islaamka oo walaalaha la ogaado. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.